بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تونا أكسنا خير شرفت له وسيد عبد الرحمن ومرك الله يدلنا سار سار كله وانا أكسن أوحي سله. إن شاء الله ما أنتوا حنكاه لنا غيب تي صدحات تاريخ ذا قبيلة ذا الصومالي ذا يو إن شاء الله وحيالك الوادي هذا حيس بدن قيبتي كوادي قيبتي لبعض حنكو صبرناي ما رأيتي جودهان تاريخ جود أو كسابسن قبيلة الصومالي ذا ملاك سوكل جيدان يو هدول هيدين رؤية ما رأيتي إن صومالي كلا اللهم تي صومالي ذا قشري وقدم ذا كلا غارد أفريقيا أصل كصومالي ذي مشي هاي مركب عن تناو حوا إن شاء الله تعالى إن قيب كلا يدين هيا قيب تاني دين هيا وحكم ذا مجا مجال ذا حمر مشي وكيمد iyo magacyada kale ee magaalooyinka Soomaalida caanka iyo maaragtay adigu gudahan taariikh ku saabsan umad Soomaaliyeed soo aan bilowno insha Allah ta'ala in fiidiyowga kan ka horeeyay qaybta labaad waxaan idin sheegay in Soomaalidu looran jiray umaday ka soo jeeda looran jiray Buunti marka la hadaan ku celiyo waxa waaye in buugta taariikhda waxa lagu dhigaa in Soomaalidu ka soo jeeda qoomiyada liiraada Kuush hase yeeshee runtii saas run maaha dulkan Soomaalidu ay deganaan ay degantahay haddana ee geeska Afrika wariigoodna deganaan 7000 sano la soo dhaafay inay deganaayeen dulkan waxa loo oran jiray Buunti Buunta ayaa loo oran jiray een sida lagu sheegay macnaha markii boqoradii reer Fircoon oo lagu joogo adigu 4200 sano ka hor ay booqatay dulka waa boqoradii loo oran jiray Habsheesud ayaa waxay tiri waxaan booqday dulkii loo oran jiray Laanaf Buunti dulkii Buunti oo ay ka soo jeedaan awowyaday ayaa aan adduulaydii rooyay boqdobay tiri marka dadka Buunti dadka loo oran jiray Buunti waa dadka dhulka deganaa adduunyadana waqtiyadii hore ay akhyaaray ummad walba dhulka ay degantahay dhulka ayaa loo oran jiray iyaga tusaale ahaan waa meeshaan ka keenay dadkan Soomaalida waxa weeye reer galbeedka garaan Ingiriiska ayaa madax maray marka bal waa inaan xagga ka soo maro wadankan Ingiriiska England baa la yiraahdaa Ingiriis innagu wuxuu nooga yimid Ingiriisiya carabi buu nooga yimid waa English bay ugu sii yaqaanaan waxa weeye dhulkooda England baa la yiraahdaa waa goob waa qaybo ka mid ah macnaha dusha guud waa United Kingdom England baa la dhahaa Soomaa kay British iyagu maaha iyagu saddex qabiil bay ka mid ahaayeen oo kala oran jiray Anglo Saxonis iyo Jutes oo kasoo guuray Scandinavia labada hore iyo Saxonis oo kasoo guuray Jarmalka kolka wadankii bay magacooda siiyeen marka ummadii hore magaca wadanka waxaa la siin jiray hadba qoomiyada degan tusaale ahaan waqooyiga carabiya sida madiina iyo aduun makkay wixii ka waqooyay ilaa shaam arlo shaam baa la yiraahdaa shaam waxa weeye waa wiil ka mid ah wiilashii u dhalay calayhi salaam nabi nuux ayaa shaam loo oran jiray waana dhulkii uu ku farcaday halka meel qaadateen koonfurta yamanta oo maaragtay dhulka ay Soomaalidu ka soo farcantay oo dhulkii asluu carabti hore ka soo farcamantay waxaa loo oran jiray Arlul Xam waa kutubtii hore waa la qariyay hadda waayo dawladihii kala duwanaa ee Islaamiga ahaa waxaa xukumi jiray carabta waqooyi sidaa darteed carabta koonfureed oo ah kuwa asalka carabta qayb ka mid ah iyaga laguma sheegin kolka Soomaalidu qabiilka Buunta loo oran jiray ayay ka soo farcantay deganaa Jasiiratul Carab maanta insha Allahu ta'ala cadeymo muhiim aan idin keeni doonaa een san fiidiyowga hore ku sheegay eriga luqada carabiga eriga luqada carabiga dhalasho maaha bil metelin Ethiopia luqadooda officialka government ku soo amxaari maaha okay qof kasta Ethiopia ku nool maam xaar ba so different ethnicity maaha qoomiyada kala duwan soo maaha marka synonymous isla maaha ama isku mid maaha luqadii wadanka looga hadlayay iyo qoomiyadaha kale kolka luqadda carabigu waxay ka koobnayd labadan qoomiyado ee oran jiray Xam oo ah Banu Xam bin Nuux iyo Sham bin Nuux labadan ummado waligood isku jiray bariga dhexe wada deganaayeen labada ummadood ayaa luqadda carabiga ku hadli jirtay waana meesha luqaddeeni hore ee Soomaaliga qadiimka ay ugu jirtaa Qur'aanka oo Alla ku sheegay subxaana wa tacaala uuna yahay inuu ku soo dejiyey bilisaanin carabiyan mubiin carab carabi ama luqad carabi oo asliya sidaa darteed Soomaalidu waxay ka mid tahay luqadii waxay ka mid tahay ummadii hore carabta iyo luqada lagu hadli jiray halkaas isla qaadanay kolka laba qabiil ayaa koonfurta carabta degi jiray
او ماركتي اي سومالد وكسو كل جيد لكن مد كم مدنا ولا قريه من سومالي بل لو ابتري لبدا سوي كليين ككوبد او بونت او بيورلي 100% سومالي كسو جيدا بقول كي بقول اي قبيل كلاواد او ولالكود لو نجي كوش اوكي كوش وحي اوغورين مركي اي لبدا قبيل جزيره العرب الجنوب والجزيره العرب كونفورت جزيره العرب مركي كسو غورين لبدا قبيل مد وحي اوغوري دولك ساحلي يا دو كبلو دا السودان دارفور جاد إلا أدي وقويقة إلا مالي هالكاس ومدها صدن بين نقدين واكوش وي دادكاسي وانا دادكي نوبي قلورين جري كونفورتي مصر بغورتويدي فراعين تلد قلم جري ويان ان قوميدا كلانا وحا لورين جري بونت يوغو بونت وحي دقين جيس كافريكا وان روك الصومالي دا انا وحتا وحا رميسانا هاي انا ورمضي يعن فرطا يو قوميدا كلي هاد دي انجريس كوكوش كو بحيي انا يهين مارك تيين إن بونت يهين أو يهين تدكي كسو جيدي لكن هادي دباتة دي جرتا خياري هادي وحان ليدي هادو بي بي سيبا تيري سي ان ام بايري واشنطن بوست تايري نيويورك تايمز بايري واسكد دبا جليسان حتى دين تيني تاريخ ديني كوما كالسون دين ودباتة ويتاس وحان لدونا يا إناد مدح مناناتان ينيد مدح بنانين اللتي مادان أو ماركتي كولكا أين كسو عنا ماركا ماركا ساس وي صومالي دوتكا بونت لورنجري ay kasoo jeeda wali magaci waa jira oo maamul goboleedkan federaalka Soomaaliya ee Puntland ligaado wali magaci buu wataa waana dhulkii Puntland soo waxa garateen maaha kolka saasi markaa umada ahayd markaa maanta waxaan idin sheegayaa umada kale oo farabadan oo Puntigu macnaha saan idin sheegay waa 7,800 sano ka hor qabiil jiray weeye waa dadka Soomaalida ka farcantay laakiin haduu la hayraa waxaan idin sheegi doonaa umada kale oo farabadan oo iyaguna gadaalka yimid dhulkan Soomaalida Soomaalidu waxa la yiraahdaa Soomaa waxa la ku yiraahdaa macnaa Soomaalidu waa homogeneous Soomaalidu homogeneous ma aha Soomaalidu waa waxaan ku qiyaasay ilaa 30 qoomiyadood oo kala duwan oo saddex galay luqadda Soomaaliga ayaana mideysay sidaas kadibna way hadda fiiri hadda qof oroma haduu Soomaaliye yimaado ama uu dhulka Soomaalida yimaado Soomaali galbeeg jiga tago ama NFD tago meeshu tago Djibouti tago haddii luqadda Soomaali ku hadlo deewaynala jinsiyad waynala saas Soomaali buu iska noqonaya kolka umado badan ba saasa arab badan ba soomaalid gashay oo maanta ka hadli doono ya timid kolka en waqtigii nabi ciise alayhi salaam xusuusta taariikhdan yurubiyaanku waxay ku saleysan tahay ee gregoriga la yiraahdo waxay ku saleysan tahay dhalashadii nabi ciise kolka taariikhdan hadda dunida lagu xukumo waa taas taariikhdan islaamiga miilaadiyu waa markii nabigu soo haajiray ee makka ka haajiray madiina yimid sallallahu alayhi wasallam ya saaxiibteeni een marka laakiin deetani widely used ma hadoon kinta laga ma isticmaalo marka gorogoriga ayaynu taariikhdeen ku saleysan tahay aanu ka sheekeynayna kolka ilaa 200 ilaa 100 sano ilaa 300 sano ka hor een koonfurta arabta waxa degi jiray gaar ahaan bariga yaman dhulkan koonfurta yaman loo oran jiray xusuusta labada yaman way midoobeen 49kii qoyiga yaman oo sanciye dhulkan xuutiinta ee hadda joogan iyo koonfurta cadan oo maaragtay dadkaasi ahaan jiray marka xadramood meesha la yiraahdo iyo agagaarka waxa degi jiray qabiil asalkoodu carab yahay qabiilka asalkoodu carab yahay waxaa la oran jiray al-ximiriin waa macnaha waa jamc weeye kelimada jamc weeye waa brular name faqad markuu yahay keligiina waxaa la oran jiray waxa la oran jiray xamari halka meela qaarateen boqortooyadan ingiriiska marka magacan la yiraahdo yaan isticmaalayna himiraid la oran jiray ama al-ximiri waqtigii ay boqortooyadii aksum xusuusta waa qoomiyadan tikraha la yiraahdo amxaarada maanta waa idinhayaa meesha kasoo jeedaan qoomiyadan aksum la yiraahdo markii ay diinta masiixiyada qaateen rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam dhalashadiisii 300 ilaa Allah isla 300 sano ka hor ayaa ay qabiilkan carabta ee iyaguna yaman deganaa waxay noqdeen diinta yuhuuda ay qaateen halka meel qaadateen marka qabiilkan al-ximiri la oran jiray way soo guureen aan dhahay marka hore waxay qabsadeen qabiiladii ku hareysnaa sida al-hadramud waxay qabsadeen maaragtay al-saba hadda ogaada waa qoomiyadii yaman tahay ee carabtii hore ee lagu sheegay quraanka suuratu saba qoomiyadani al-ximiraydii kuwan sababa waxay dhaqay waxaa la yiri waa kii maaragtay
qur-aanku waxa lagu sheegay macnaha inay dad boqortooy inay dad barwaaqo ahaayeen oo dhul nabada deganaayeen oo geedo badan beeri jireen geedihii ay beeran jireen alla markay gaaloobeen nimcadii ilaahay ku mahadin waayeen waa laga baabiiyey waxaa lagu bedelay laba geedo qaraar labada geedo qaraar maalmaha barnaamij ka samayn doona waa geedka qaadka soomaalidu cunto iyo kofeega qaxwaha labaduba yoon bay ka yimaadeen caddeynina waa idin keeni doonaa qur-aanka ku salaysan qaxwaha ama kofeega iyo kan waxay ka yimaadeen halkaa marka waan idiin sheegi doonaa sababta labadan geed jaadka iyo haduu la idiin rooy yahay iyo kofeegu uu arulxabash dhulkii abasiin ay u tegey marka saan idiin sheegay taariikhu markay ahayd laba boqol waa de miilaadiyada gerowgariga laba boqol ilaa saddex boqol markay ahayd bay qabiiladan carabta ee ximir loran jiray jasiirat alcarab koonfurta aljunuub alcarab koonfurta southern tip of arabia ayay qabsadeen dadkaasi kadibna diinta yuuda ayay noqdeen waxaa marka dhacday waqtiyada ay soo baxayeen waa kii boqortooyadii reer bani israiil la haligay 600 BCE BCE macnaha nebi ciise ka hor lix boqol oo sano marka qabiilo badan oo reer bani israiilkii horaa ayaa yeman usoo guuray oo yeman soo degay waxaad xusuusataan akhyaaray barnaamijkan maalin ka samayn doonaa insha allahu yuhuud iyo bani israiil labay kala yihiin bani israiilku dee waa dadka ka farcamay 12 wiil ee nebi yacquub calayhi salaam ee qur-aanka lagu sheegay suuratul yuusuf ee muuminiinta ahaa soo maaha yahuudna waxa weeye dad iyaga ka farcamay oo sida maaragtay muslimiintu qaar ay khawaarijiin isugu caayaan khawaarij oo kale noqdeen marka ereyga yuhuud oo kale waa khawaarij waa kuwii gaaloobay way fidnoobeen tawxiidka diintiiba ka baxeen diintooday samaysteen marka qof kastoo bani israiil lama dhihi kale yuhuudi laakiin maalinkan maanta bani israiilkii waa baabiiyeen firqada yuhuudda ayaa qabsatay iyagoo dhan sidaa darteed qof kastoo iyaga ka mid a waxaa loo bixiyey ay yahuud halkaa mayla qaadateen waa sida wadaadkii macnaha maxamed cabdiwahaab uu rabay in waxalla waxa firqooyinka muslaamka o dhan uu tirtiro uu dhammaantooda ka dhigo alwaabiya haddii idinka idinta alla waxaad ka dhahaysaan macnaha anu laakiin taariikh baan idiin sheegahaya macnaha kolka waxa waaye saasay ahaayeen nimankaasi carab bayna asalkooda ahaayeen weliba asal carab bay ahaayeen yaman bay ahaayeen xusuusta saan idiin sheegay junuubulcarab ama koonfurta carab oo yamana dadka degi jiray ma aha shaam ma aha waa carabtii koonfureed waa dadkii soomaalidii hore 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 qadiimiga ahayd 5,700 oo sano deriska la ahaa kolka waxaa dhacday marka qabiilkani markay yuhuudoobeen waxaa jiray marka meeshan hadda jiisaan la yidhaahdo xadka sacuudiga iyo maaragtay iyo yamana oo dhulkan isku haystaa oo sacuudiga iyo yamaniintu isku haystaan waxaa joogi jiray oo deganaan jiray xerya ciidamo oo ay lahaan jirtay boqortooyada axum waa maxaarada oo iyagu masiixiyiin ahaa wakhtigaas kadib boqortooyadii alximiri ama ximirid marka ay yuhuud noqdeen waxay yeeleen waa ay duuleen waxalla wixii masiixiyiin ahaa ee dhulkaa deganaa bay xasuuqeen kadib markay maaragtay masiixiyiintii xasuuqeen boqortooyada axum ayaa kasoo duushay casab iyo musawac waa dhulkan hadda eritriya markay kasoo duuleen dhulkii bay yimaadeen markay dhulkii yimaadeen waxay xasuuqeen boqortooyadii ximarayd taariikhdaasina waxa weeye 325 AD waa taqaanaan eriga AD intiina wax akrida macnaha waa kadib weye after date weye macnaha nabi ciise kadib dhalashadiisa calayhi salaam kolka nimankii ximarayda marka maxaa ku dhacay nimankii ximarayda waxaa ku dhacay markii ay boqortooyada axum de etoobiyan baa laiska yidhahda laakiin waa tigriy ahaayeen tigriya markay xasuuqeen waxaa dhacday marka waa ay kala qaxiyeen ximarayd ximarayd markay kala qaxiyeen qabiilkoodii ugu fara badnaa oo isla markaana maaragtay yuhuudaha waa ay qafaasheen waxay la tageen buuraha etoobiya ayay la tageen dadkaasina waa dadka maanta la yidhaahdo axmaara ximarayd mayla aragtaan halkaa kadibna waa ay masiixiyeeyeen dadkaasi asalkooda carab bay ahaayeen macnaha luuqaddii hore carabiga ay wateenna oo very similar u ahayd carabiga adde carabigu lahjado badan buu kala duwan yahay sida soomaaligu lahjad u leeyahay oo lahjada maayo kale waa soomaali asala laakiin ay saa u tahay ayay iyaguna saa lahaayeen markay meeshaa tageen tigraha iyaga luuqadoodu waa ay ka duwan tahay macnaha waa luuqad ka mid a luuqadihii qadiimiga ee samitiga carabta related la ahaa amxaarigu luuqadoodii corruption baa ku dhacay waana waxay maanta ku dhalatay luuqadan luuqad amxaariga la yidhaahdo fartii ay wateen xusuusta waxaan ku iri yuhuud bay ahaayeen fartii waxay wateen hebrogay wateen alfabetkii bayay cusboonaysiiyeen waa ay bedeleen waxayna samaysteen farta la yidhahda giis halkaa meelaa garateen waa farta amxaariga maanta ku qoran kolka nimanka tigraha meesha markay haysteen andhehe ximaraydkii jebiyeen
انتي كلنا وحي جيين مارك تدوي لدين روي هاي توبية وقفاشين هالكاسي جيستين مركي ماشي جيستين كدب ان وحد عادي مركي تجريه وهي قبصدين دولكي ان كدب مركي قبصدين من جرنال ايا تجريه وسو بدلين او لا اورنجري ابراها ميلا قراتين ابراها سادوكتين وانكي لوشي سورة الفيل سورة مرودك قرآن الله نوشا سبحانه وتعالى إن ديق سدي وادوكتين وإن عربة وحالي لكن سدي أفراهي يقوم في سواهايين وحا السمييي ماركتي وحالي لكن عربة يوصاصك لكو كاتسو هذا وصخكو هلي كدب أفراه حناقي وحوير عربتنا نوائنا بابيو مساج كودا وسدي وكبعاد وكسو دولي وانا وقتين ديق سدي قرآن كجير تواكي شمبره الله صدري ماركتي دوبادة دبكا وتي أبابيي أفراه الكاسكو دنتي سدي الشيغو حسيه شيء تفريغ وزيجو جين كدي مركه واحد عادي مركه لبذا سوبر باور وري وقتها واحد حصوص تا وعلى الشيء النبي صلى الله عليه وسلم كنت صار اللي حنصنا كهر لبذا سوبر باور دول كجيو جي وحكي العين لمن كي أكس من أورنجري أو تكرهها حصوص تولي أم حاردو معناها أود ملاحين تفريغ ماشي هيستي أكسوم أو سوبر باورها يوحى كلو سوبر باورها لمن كي أورنجري الفارسي أما بيرشيانكا تتكن هذا إيران عنو نقانو كدي بدأ قال بعد حمري nimankii aksum tigraha meeshaas iyada waa laga tirtiray meesha markii laga tirtiray tigrihi waa la qaxiyay marka waxa dhacday marka een ximaraid marka markii ay wad iyaguna nimankii aksum ajabiyeen way qaxeen in badan oo kamidana waxay tageen dhulka geeska afrika dhulka soomaalida sida saylac iyo magaalada loonjiri hadda magaalada hadda berberi la yiraahdo somaliland oo beriga loonjiri berberia actually xaqiiqiyan ba een buugta waxa ku qoran in geeska afrika dhulkaan Soomaali deegtay looran jiray barbaria een barbaria romanka u bixiyay eriga barbar ma aha dadkan qoyiga afrika deega magac lagu bixiyay naanista waxa weeye eriga barbar waa laatin macnaheedu waa reebadi wadan xadaar lahayn kolka laakiin de Soomaalidu iyaga ka xadaarad weynaa yurubiyankani waxan ruuhaanti markaan in sheego marka dadkii een ximaraidka aha meesha badan magaalooyinka xeebaha markii degeen meesha ugu badan ay degeen waxa weeye waa magaalada hadda aynu raahno Muqdisho waana magaalo waana meesha uu ka yimid magaca xamar soo ila maaragtaan dadka reer xamarka badankoodu waxay ka soo jeedaan dadka yamanta ee mar yuhuud noqday haddana markii dambe maarig islaanada qaatay ee looran jiray een maaragtay een ximar ay looran jiray waana magaca xamar meesha uu ka yimid weeye magacan kale hadda magaaladu caan ku tahay ee Muqdisho carabtii dambe ee taraafilka ayaa u bixisay sida Al-Maqdis oo kale ninkii looran jiray ninkii ugu horreeyay ee magaalada Al-Maqdis buu ku qoray ninka Al-Maqdisku waa Suuriyaan buu ahaa qoraaya kolka ximar macnaha waa xamar weeye magaca xamar halkaas ayaa uu ka yimid oo maaragtay duuleedin run yahay magacaasi waa xamar waa ximarayd weeye kolka waxaa dhacday marka ximaraaydkii kuwii Soomaaliya yimid maana kuwii kale Itoobiya tagay ee amxaarada dadkan hadda aanu raahnaa waxa weeye waxay yeeleen dad yar bay ahaayeen dad aad yar bay ahaayeen waxay sii yeeleen dadkii Kuushka hadda Kuushka iska yaanu laakiin Puntland amsanay qabiiladii Puntland iyo Kuushka ahaa dhulka deganaa oo dadkan hadda aanu urumadan iraano iyo qoomiyada kale oo fara badan oo maaragtay hadduu la hadiin roo yahay sida kuwan walaalita la yiraahdii aduu mad aad u fara badan oo wadankan Itoobiya aanu raahno ama geeska Afrika degi jiray ayaa ay dadkani qaramayeen luqadoodii bay siiyeen diinta masiixiyadana kristaanka iyaga siiyay laakiin hal qabiil oo iyaga ka mid ah ximaraaydkii yuhuudaha ee Yemen ka soo guuray waa ay diideen inay masiixiyada qaataan waxayna ku adkaysteen inay yuhuudnimadooda haystaan dadkaasina waa dadka la yiraahdo Itoobiyaan falaasha meela qaadateen soo maaragtaan kolka dadkii hormadaha ay dadkii kale saan diin sheeg ku shaadkii buuntaha ayaa ay amxaarada la wareegtay mar sidaa dirtay amxaarada nimanka hadda amxaarada la yiraahdo oo dhowr 10 milyanka wax weeye boqolkiiba 70 qiyaasteeda waa dadkii Kuushka iyo Puntland ee geeska Afrika loogu yimid tigriina sanado kadib waqtiga Islaamka soo baxay kadib way sii daciifeen kadibna qarnigii 12aad bilowgiisii ayaa nimankii amxaarada oo xoog yeeshay ay tigriin qalaabeen Aksum iyo maaragtay hadduu la idin roo yahay cadwo iyo wixii oo dhan kulli iyagaa la wareegay saaseena maaragtay nimanka xaaradu boqortooyo ku noqdeen ilaa magista la jabiyo 1919 kiina nimankan amxaarada ayaa xukumayay
للك هلك سومي ذا ينقاله كل ك مجال الحمر مجعل وحكسو جيدا إن منك يمنتها ماشي سود جي روانتي تاكلي معهن حمر كلي معهن قبل فربضن ومارك تذكر كونفورتها جارهن الشباب الله وسوس كلا كل جودو عدد كي يمنك يمد الورنجري حمرائي أصل كودير غرنا معناه عربي يعني وبعد هذا لكن دين تيود قاتل لكن جدال كصوم مسلمي ماركتين سواء حجرتين معها وحا كلو إن شاء الله وتاريخ كلو وحا نلقود بنية يعني ماركتين قبيل كم إذا قبيل الذي عربت نورتا وحا نكي اللوبي عن قدر مقالة مسيحيين تدقنايين ماركتي يمن كنت اللي نمنك حمر ايدكو يهودي معناها عربت النغطي معنا عربت يهودي النغطي بابيا مقالة وحا لورنجر نقوس مقالة النقوس إلا هذا إني ممكن أحارض ما يعدي واحد سان نجوسنا وغيره محارية أو اللي يراه ذو بقر أما رويالتي كساس وكلا والمجال دي اللي جوبه بيجي إيه كسوق قحين إيه كسوق جورين كوه دي كريستان كام معناها وبعد هذا الحين رأيتكم معناها ضد معنا مارك تي مدني هو إنديجينس هو حياة هاي يمانا لكن يهود بين نقدين سيدا ترتيد كوه دي كلا سيدا قوي قوميد إن محارض اللي يراه ذو كلا معناها مركب مسيحي السوق هذاني أيا يحسوقين يجينا تجريه أما أكسوم أبسيني يعني منك لو نجري أي أكسود دوري وقبتي مركا واساس وحاك لو جرى نبي هود عليه السلام ضدك لو دري لو نجري ريا عاد وحال وشي قاين يهين أما يهين بأ قبيل كميدة قبيل الذي أصل العربها مركا وحاجري قبيل كميدة قبيل ساندين شاقين أبو هداد فيرستان ضدك لو نجري ريا عاد وحيسكو جرين ماركتي دد الشام يا حميتك بدن كودنا وحي هاين دد كحام بن حام بي هاين بن حام نوا دد كاي سومالي دو كسو جيدو كلكا وحا دعلي وحا جري قبيل كميدا قبيلدي رياعاد قبيل كوتن كوين حكومه ودنكا وحا لورن جري القبيل الوبر ارغا وبر بان دين شرح دونا مركا مركي لهلاغي رياعاد ان معناها عربت هدا وحي تراهدا ان معناها عربت اللونتي وحا كميدا قبيل كليرا هذا وبر قبيل كم وبر هذا تاريخ أنا كهلا يا وتضبوكم سديتكم سجالكم خلكم وصلنا كل واحد ويا قبيل كم وبر لونجري مركا مرك وقاعد هذا كوي كل واحد هلاقي كون لكن وبر كي واي سوق جورين وحين سود جين جيس كأفريكا إلا هذا ذا بلا هوية بلا رحوين واحد كاركسا إنه جاس كودا مجرات كودا بقر كودا ليرا هذا وبر سوي لما عرفتان وبر وقبيل كميدة قبيلة دي قديم جاها صومالي دي هوري ساندين شيئا معناه بو جيغا في صومالي كجرة بو جيغا في صومالي بقران كجرة وحكوش راح يقول لقد في صومالي وكسو جيدو أصل العرب كي قديم جاها قبيل كم وبر لنجري انتين معناها عربي جي اللغة دي انجريز كتقانا جوجل سير جات سمين كرتان وارك دوتان قبيل كم وبر لنجري مركا وبر وحوي ووا با را سيدة دي وبر كعادي جا صومالي جاي نور سنون رانو سيدة مارك دي وغاز كدغودي وكلا وبر بالي دار حويني ساس وكلا ان ماركتي بيلها سوماليدا كونفريت ولا بها وبر marka qabiilka wabar oo injiri geeska afrika ay soo digeen waana qabiiladii ugu horeeyay asal carab aha ee soo digay geeska afrika xusuusta hadda qabiilki buunteena ah ayna asalkooda waana asal soomaali dadka aha ilaa haddana waxaad arkaysaa macnaha soomaali badan saanidina carabaabay oo ugaaskooda ama garaadkooda ama boqorkooda ama suldaankooda ula baxa wabar waa asal abahoodi hore ama abeheni hore waxaa kaloo jir jiray qabiil kale oo iyagana degi jiray koonfurta yaman muddo hadda adigu arla saba ka horeeyay arla saba ka horeeyay nabi saalax xataa ka horeeyay adu nabi huudi nabi saalax u dhixiyay oo looran jiray malaaqiyuun qabiilkan malaaqiyuun carabta looran jiray iyagana taariikhdul carab waxaa lagu sheegaa inay yihiin qabiilada maaragtay alcarab albadaaci macnaha carabtii baabaday qabiilkan malaaqiyuun looran jiray iyagana waxay u guureen taariikhda aan ku arkay kutub waaweyn oo carab qadiimi aan akhriyay قبيل كان الملاقيين لو ينجر يجون وحي وجورين رولك بونتي وجورين سوماليا أما رولك سومالي ودكت جيس كافريكا إلا هذا نوح هذاك الساعة ساندين عربا بالسيدي وبروك على بيلها سوماليا كونفرتا أو وجاس كودا أما بغل كودا أما سلطان كودا اللي يراه ذو ملاق صحيح لما ركتان ملاق إلا هذا عد شرح كرت مجرته ملاق يوبر مش كي مادين لكن واحد يشجعي ملاق يوبر إنه يهين لما قبيل أو كم إذا قبيل الذي أصل العرب يدق جرتي الجنوب العرب كونفورت عربية أما شرق الجنوب العرب دقي جري بريقة كونفور بريقة جسيرة العرب سيد عمان يدول كاسي يمن يو قيب إمارات كبطن هذا اللي جاء كميدي يما سوى واحد إلى قرتين معها كلها
بالمان وحا كلو جيري جيري معناها قبيلة كلو يغنى ان وقتي ان الحمريون اما ان حمراي نولا او عربها وهذا فربنا حوق لها ماركتي ان وحا كبد قبيل كاس قبيل كلو ليرا هذو ان العمود بالون جيري العمود هذا وعان واركتين كان عستي توبيان العمود بالي هذا ماركتي يغنى كوا حمراي قبيل كمدهاين ان العمود بالون جيري ya xamar nawaag aragtay qabiil badan oo reer xamar ah waxa la yiraahdaa amuud way ka mid ahayn qabiiladii yaban ka soo guuray ahayn aad iyo aad beena haduu leeydii rooyaa u fara ween ay maaragtay u badnaayeen marka hadaan ku noqono taariikhda xamar ay qabiilka xamar loo run jiray magaalooyinkii xeebaha kaliya may degin maaragtay qabiilada Soomaaliyeed ayay aad iyo aad u galeen maaragtay qabiilka ugu badan ee xamar ay ku galeenna waxa weeye waa qabiilka la yiraahdo raxanweyn حاولين ترسل وقتين وديقلي مرفلة ديقل وكوي دقنا مرفنا وكوي يمد مرف يعني قبيل كان مرفلة اللي يراهدو إنما كي حمر عيد كله رنجري أي عادي هذا قلي وحد كوجر كرتا حمر عيد خصوصا مالد كله ويكيرا عديهين أما كعسيهين ووحد اللغة الإنجليزية اللي يراهدو لايت سكين معناها هي كيهين وحد كوجر كرنا كرتا وهذا هذا الصومالي ده معناه مظفر بضم بأسكوب تري بنتو جي نيتف كهذا يا صومالي كبو حق قبيلة بضم سان قياس يانا هابو كولا بطاني قبيلة بضم بقول كي ولا صدنا لواتنا وبنتو يا كجرا قبيلة فر بضم بيكو كجران هسي يجو ده وحنا ودوان صومالي سان دين شيء جينا معناها صومالي ده وحلي نور شيء جي ان صومالي ده هم جين صومالي هم جين اسمع صومالي ده هو كونتون صدنا فرتن كونتون قومي ده كل دون سكتري لغة الصومالي كأيام ديسي sidoo kale marka ximar ayd ka qabiilada Soomaalida oo qabiilada badan oo Soomaalida ayay galeen qabiilka dirka aad u galeen oo aad iyo aad u aan mar u galeen gaar ahaan isaaq baad u galeen daarodkay galeen marka maaragtay in badan Itoobiyaan aad bi ximar ayd ku galeen oo dimension har liyaado mar waxa jirtay har intaysan maaragtay boqortooyada islaamiyinta la wareegin waxa isku dayay waxa la run jiray oo ay la baxeen al-himr al-muslimi وتاريخ عد حمر كي مسلم كهاي لبحين وهرين تعد عدوي وبعد هذا هرين تعد عدي وضد كي بربرين تلورين جري رهبر بردك جري يور حمر كا كلي وحمرين وضد سلة كل كا حمرين تو آدي آد بي مارك تي الصومالي دو بحق عليهم قبيلة الصومالي جارهان قبيلة دي جودها كجري حتى وبعد هذا قبيلة الصومالي دو وضد كانوا دمين صومان ترايز قبيلة بطن الصومالي ده إنه رانو حوي ضد كي حول قد حول نقطة ده دول كجودي صدقنا مارك تي ويان kuwaas nimankan ximariintu aad buu galeen kolka magaalada xamar hadaan marka ku noqdo boqortooyada ximar ayaa fadhiday ximarku marka maxay caan ku ahaayeen ximarku ama ximiraid ximarku waxay caan ku ahaayeen boqortooyada byzantiinka loo jiray romankii hore iyo boqortooyadii farisiinta iran hadda iyo boqortooyadii kore ee hindiga ayaa ay waxay ka gadi jireen oo geyn jireen haraga shabeelka haduu lahayd idin hooyay fooxa ama luubaanta beeyada fooxa iyo maaragtay baasha luubaanta la yiraahdo fulmaroodiga waxaasoo dhan ayaa ay ka gadi jireen boqortooyinkii hore adduunyada saan idiin sheegayna macnaha xamar bay fadhiyeen iyo seelac bay fadhiyeen berberay fadhiyeen dadkii soomaalida gudaha ku jira ayaa ay kala ganacsan jireen sidoo kale ximaraid waxay caan ku ahaayeen dharkan hadda banaadiriga looran jiray hadda hiddi-dharka maaragtay hiddi-dhaqanka soomaalida u naqaanay dadka sameeyay ahaan jireen wuxuuna waa dhar qaali ah oo ugaasidii boqorada soomaalidu ay xidhaan oo meelo fara badan oo maaragtay gudaha qaaradda afrika loo sii iibgeyn jiray kolka macnaha ilaa iyo dee maaragtay gubeystayaashii caddaanku ay ka yimaadeen magaalada muqdisho derbiga ay ahaan jirtay derbiga xamarka dadka reer xamarka ayaa boqortooyada ka jiri jiray waxaan baaray intaan ka bixin aan sheegayadan waxaan baaray ninkii uu ibn batuuti yiri suldaanka magaalada maaragtay maqdis buu ahaa waxaa kaloo iga yaabiyey buuggii suldaan buuggiisa hore ee ibn batuuti carabiga ahaa oo aan u akhriyay waxaa ku qoran ximaraid waxaaba looran jirayba meeshan hadda markaa al-ximri baa looran jiray beriga meeshan markada oo ganacsi weyn baa ka jiri jiray marka wuxuu sheegay ninka qaybta ingiriiska ilaahay markii kumay darin ibn batuuta maaragtay ninka uu ku daray meesha sultan abdulqadir yiri ayuu yiri xamar buu xukumi jiray taariikhdu markii ahayd 1320-kii wuxuu yiri ninkan awoowyadii waxay ahaan jireen ala magaalada al-ximri bay kasoo jideen ximri waa markaa la oran jiray soo maaragtaan kolka dadka ximri macnaha markoodii hore yuhuud carabta ahaa ee yuhuud noqday haddana muslimay
معناها مجان حمر يجا يجا كاني نمارك إريك الر حمر كنا هل كان سكي ميت وبعد هذا إريك الرير نفتي سقران كوجرة وف عربي سو حلقة ذاتين ما كل كا تتكا حميري دت ساسي هايل وحكلو نيش يجين مارك تي مجايدنا دت الصومالي كونفرت انت بدن سعالن سيدا وبر يملاق إساس وكلا إن يهين قبيلة هورة عربية وقديمية مركا دينا عكستو الله قدو الصومالي دو وقبيل كمية قبيلة هورة عربية قديمة جاها سائلة قرطا waayo kush iyo buunti oo labada ummad aynu ka soo kala jeednaa oo inkastoo dib buunti la qariyay oo Soomaaliyo dhan lagu tolay inay kush yihiin labadanba jasiirada carabiga deganaayeen waana dadkii qayb ka mid ah dadkii loo jiray al carab al qadiimiya ee raacad ku abtirsada saasna nabi nuux ku gala waligood alle ku furta carabti digi jireen akhyaarayaan maareeytay barnaamijka maanta intaas ku soo dhaweeyna wixii fikirkiina oo si akhyaarnima waan soo dhaweynayaa intana mar kale kulmi doono waa sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.